السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتوا عن ونكسن داود يالميل ولباد جوكتان با قضا بداد وراركينا كوم اغلي دونتان وحاكم دا بارلمان كدلك إثوبيا ياويري رزل زرها دلك إثوبيا دكتر أبي أحمد سياي سوالة وغوي ديار حالة قودة دلك يدلالك جوكتان كده عيا قبلدا أرومية إيا حمارة يدل حالة قبلدا سياي فراك بحضية رئيس الوزراء دلك إثيوبيا دكتور أبي أحمد يا وجه يا حالة آد وضقا يرو قيل دانتا قومي دا أحمر دا إيا أرمى دا هنجبا دا هوب أرورسكا دلالك تلانتاليسكا ينكا الجوكسي لهين قومي كسلي سناي قبل دا سيسي وين أي عركة وسكوز شرير تي بيرشا عالم كنا يا رنتاسي آد قيل دا وين وقصو سارتي أي الله في ليه رجل وزراء دلك إثيوبيا دكتور أبي أحمد إنه مالي نبدا بريا أرتقو لبدا قولا يا برلمان كي دلك إثيوبيا رجل وزراء يا وجه يا حالة هذا وضع يدو لقب قيا قولا برلمان كا إنه عدك كالسوري دا كلا لابتا رجل وزراء جولة فدرال كي إثيوبيا دكتور أبي أحمد يدو هالكاسي سي دك دك هالغير يقول ها بارلمان كا يا قلقا سرنا يا القاسي سكو بالنسبين سي رجل وزارها اي وحوغا ويديان حالة دا قودة دالكا قومية دا احمارة دا يا كعضونا دي وقدن بيسي ديار نيسا يدو يحوغا قا معارض كا حزبية دا قومية دا احمارة دا اي قودة هم باسكو راعين اني دولة دا يثو بيسي وين لوغا سور جيسدو iyagoo ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed iyo xukuumadiisuba inay gabi ahaanba ay ku fashilmeen xaaladda guud ee dalka gobolada Oromada iyo xamaalada dilalka ka dhacay joogtada hore uga sii dareen xaaladda guud ee dalka midowga Afrika ayaa u soo jeediyay dawladda federaalka Ethiopia iyo dawlad deegaanada dalka in baaritaan madax banaan lagu sameeyay xasuuqii dhawaan ka dhacay gobolka Wollega ee deegaanka Oromia الو دلائي دادكا لغو قياسي أفر بقل يا نوري تبان قفو هل قوبو كريا قلنا لغا جري ساعدا نعيد موسو قبتي اما شرعي محكمة لو كيري انجرين يدو يدور داي ثو بيها يحوغي قاهو بيسري أورامدا اي لبادو باي هوادا سو مريان باقيا هنجبادا وينا يغو كدن بيان حاسوقي هالكاسي كادا عسيو كلا دلالكا ملوغا يوروبا يغو باقي دور داي ثو بيها ina ilaalisa amaanka dadka laga tirada badan yahay ee sida dilalka arxan darada loogu geysanayo gobolladaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay guriga qasir ee dalka Turkiga laga xukumo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dalka dibadiisa ku maqan ayaa qasriga laga maamulo dalka Turkiga si weyn oo xaflad aad u ballaadhan loogu qabtay iyadoo halkaas isku xog wareysteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga madaxweynaha dalka Turkiga ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa uu ku yimid dalka Turkiga ayaa aqbalaadda uu ka aqbalay codsigiisa inuu Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ku yimaado dalka Turkiga isagoo wacad ku maray Turkiga inay garab taagnaanayaan Soomaalida inta ay cagooda si fiican ugu istaagayaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku maqli doontaan taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 7aad 2022 haddayna u gudagalno wararkeenna oo faahfaahsan ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa loo yeeray golaha baarlamaanka ee dalka Ethiopia iyadoo xaaladda dalka Ethiopia gobolada ugu waaweyn waa gobolada xamaarada iyo oromada ay ka taagan yihiin kacdoomo ka dhanaa dowladda Ethiopia dilal joogta oo dadka rayidka loo geysanayo ee qoomiyadaasi kasoo kala jeedana ay cirka isku sii shareereen ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa golaha baarlamaanka ee labada aqal ee dalka Ethiopia si degdeg ah ugu yeedheen isagoo la filaya maalinimada beriya inuu hortaga labada gole hase yeeshee xaaladda halkaasi ka taagan ayaa mudnaanta kacdoon aad u weyn ka dhacday ee golaha baarlamaanka ayay qoomiyadda xamaaradu qeyladaan aad u weyn wado siyaasiyiintooda golaha baarlamaanka ku jira ayaa ka codsanaya golaha baarlamaanka
ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Gabi Hamba in lagala laabto codka kalsoonida uguna baaqay inuu iska casilo xilkaasi iyagoo ku eedeeyay Gabi Hamba inuu ku fashilmay ammaanka dalka ama isku soo celinta dalka Itoobiya. Dr. Abiy Ahmed ayaa la filayaa maalinimada berri ah inuu hortago labada golaha baarlamaanka oo maalinimada berri ah u ballansan inay sida ay u sheegeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ka wax ka weydiiyaan xaaladda guud ee dalka iyo dilalka joogtada ah ee ka dhacaya gobollada Oromiya iyo Axmara ee dadka rayidka aadka u tira badan lagu xasuuqay. Gobolka Woollega ee deegaanka Oromiya ayaa hal goob oo kaliya lagu dilay 400 qof oo rayid ah oo la sheegay inay ka soo jeedaan haybaha qowmiyadda Axmarada. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaan ilaa weli cid ay u soo qabatay ayna jirin, ayadoo sheegtay inay dileen xoogaga hubaysan ee Oromada. Hase yeeshee xoogaga hubaysan ee Oromada ayaa gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruuray, iyagoo ku eedeeyay maleeshiyaha dowladda ka marqaata in ay dadkaasi casuuqeen. Sidoo kale xildhibaanada gobolka Oromiya qayb ka mid ah ayaa sheegay inay ciidamada maleeshiyada ee ka marqaata madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimlis Adis ay dadkaasi xasuuqeen goobta dadka lagu leeyahay in ahayn goob ay ka howlgasho jabhada hubaysane ola. Midowga Afrika ayaa u soo jeediyay dowladda Itoobiya iyo maamulada dalka Itoobiya guud ahaanba inay baaritaan madax bannaan ku sameeyaan xasuuqii ka dhacay gobolka Woollega ee deegaanka Oromiya. Xasuuqa ka dhacay gobolka Woollega ee deegaanka Oromiya ayaa soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo halkaasi uu xasuuq ka dhacay aan abid horey hal goob uga dhicin oo dalweynaha Itoobiya. Qowmiyadda Axmarada ayaa diyaarinaysa mudaharaadyo waaweyn oo ka dhanaha dowladda Itoobiya, iyada oo laga baqayo inay gobollada Axmarada ay ka qirxaan mudaharaadyo aad u waaweyn oo xoogaga mucaaradku dabada ka riixayaan. Qodobureedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey qasriga laga xukuma dalweynaha Turkiga, iyadoo halkaasi ay ku kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka wada hadlay sidii xiriirka labada dal loo sii xoojin lahaa, Turkiga siduu kor ugu sii qaadi lahaa garab istaagidiisa dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan. Salaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.